السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري ورالة هذا وراري أرتوه ذي اللي تمي مدل ياري ماي بواي استحقادي فيديا حتى ماي بواي قلو قلو أهنجلي أرقاسن مفيرين موبيلك لها كقالي إيدي إذا أنكو حمو إذا أنكو حمو ماي بكو تأسي دي لما أي أرتوه ذي رير كونفور قلبات dibaatadii oo maaragtay in sheekh Adeelinki jeesidii magaalada Muqdisho oo iyo marta ka hayeen raalhada marka eedeyada aan ku xugno walaal walaay oo meelasey ku dhii mayba waaye mayba lana ayarti oo geek nano oo her konfur galbeed loo ku badi wallo kubadii ma leeyahay ba waaye ayartii ah kanaga oo leena may weelay baroonil dheeree iska ogaay maahina way isbukaay iska ogaayna way istumay iska ogaayna way shukulay iska ogaayna taageerayaalkii iyo ayartoodii reer koonfur galbeed wal nool ma leh kullu jowey jibi way badawji maaragtay wal ku fokaday ma leh way dagari dhiijo wada gulgulahay kulli jo mayba waaye xabsiga oo maaragtay stationka oo maaragtay stationka oo madiina aafada oonay dharkinley iyo maaragtay way badbaadin liki meela la jeeyey meela la kahay oil meel lan kahay iyo mawji maamulku gobolka Banaadir Cumar Finishna mayba lana si degdeg e waay waa emergency oo codsi hayna waajib si degdeg ayartoydaas oo reer koonfur galbeed marka mayba sii sheegay Cumar Finish mayba lana si degdeg degdeg oo codsin hayna oo tuuqan hayna mayba waaye ayaartooydaasay intii dhaawacantii intii taageerayaalke dhammaantiiba mayba kalanaha si degdeg xaaladii caafimaad yooyoolay daawadii aad la koofaday si degdeg intii aad maaragtay adiga daawaytu waa si degdeg raali garay intii aad ku dhiibtu waa si degdeg intii aad maaragtay media ha surunto walaasintii si raalun ku hayn eed un ku xuntin si sheegdan isla mar ahaantaasay dadkii dhibaataasay jeesidi way iska seexay gobtan waayo mayba waaye dadkaasay haddadaaleen dad badan ha reebeen maaragtay shiidmaha gangna maaragtay walyo soo biyaan malayn taageeradii oo muujiyaayeen dadka taageerada muujiyaay mayba waaye walaanyadoo taageerada muujiyaayeen si kasta haato way ku badi it means mayan badiidan may intahan deerten may mayba waaye lan mahaadiri kudoo maaragtay ultum koy way hoysin la tigna muku wargamo maan kala toosinka jarta muku wargam oo ba kala balooni li dheele isku ogaayni ayaran li dheele isku ogaayni laakin way jijibiye bangadan aan is gaade way is bukaay ma ogaayna eed eedan ku xugno tan kala may balaha nimanki oo ugu sawirtahayeen oo nay wasiirada sheegadaayeen maamulku sheegadaayeen oo reer koonfur galbeed ariyogi oo xaaladii oo maaragtay meel xun maraasa oo ayaartii intii lagu badi madiyo ogaadeen ya mayba waaye ha ku fariireenna mayba waaye ha ku rooreen ha ku dhuumadeen ariinyogi meeleela ka baabi lankinka dambooy oonay halkii gool dhaliyaay lankii goolkasay oonay dhali lambar labaatan weedi maxamuud ee leeray gacanta eberu ayaarti kaleed oo badan oo maaragtay burbursan la sheegahay dad badan oo taageerayaal ee la dhaawaayay dad badan oo maaragtay in sheegada meeliseeda oo taageerayaal hayeen bilaan imigil leh raab iyoonay magal leh ya meelo dhibaato ka deerti gobolka Banaadir marka mayba lana ayaarti mayba waaye ma dhamaan finaalkii wili yaala waana mayba waaye finaalkii inka dambooy mayba waaye uniisi mayba waaye ayaarta bay dhaway ka dhikoy waayo tan maka qanacsaniini diidni walaawna ka diidni mayba waaye badiidan okay ariinyo yoosi nabada haka baxa lahaayeen waa maasintii leera lahaay iyo olan habsin lan habsin tumo maaragtay meeli oo kulli siin ku sugaay dadkii oonay hasin la maaragtay ultima qaybtiin ka dambooysiin koy intii si hafladan soo bee lahaayteen waa mahadsan tahay haddadaaleen nakistana jinsin rajan intii si era lahaayteen intii si but iyoonay
bangit ishi thanga tan khas mai bawaye na sabnama mai alha na sabnama mai manwelan tankalat mai bawaye hani o wazirin iska shege o maamulku isku shege o heer tafta galo erinyoge ha ku dhumadan mardan ba ulad iska masabaraasan eragnay mardan ba sport is singo basurun tin eragnay alngerde sport iska singna mai basin laha anti maalan kasta wazir matu is maragtay ada guuleysato is kuweedo hotelki jeeyo masabara kee la gala maragtay ashado ambuul iyo ray waljina maragtay saanka unguruga madalla ama la horta la xadhay naganay ee ayartaydin iska duubanaada meel isin ogdingan baha meel amnigin lusbow meel oo isin insurance ka jartan hodhibaataasin deerta oo isin waalidiintin maragtay masuulsiin ku hayn ilaa may ba waya qarangan deelaseen gobolan deelaseen maamulan deelaseen lanki haddan rami lanki maragtay wala deeri lanki funaandis wasagowti waa in la keen dhiga funaanida hoo wasag leh deer hollahak degar in la ka daaway waay hoolaha jabta in la ka daaway waay hooda meelo ka dhimata aada ayaa ka diin la sii waay laakiin isku baha ayaara la dheelaa ila la sii meero isin batan mayba waay meel la sii kuwada garxi ay mas-uul siin kuwe warhaan wasiir may haan halbaan may haan maaragtay gaasina may haan mayba waay ugu sawir waay oona siyaasad la sii kama sawiray qaylaadaan fadhiyan liki hadda sii magalaane hadda sii gurmadaane hadda sii kooyane hadda askar hawadaane hadda sii qaadane la sii leey inta la sii koogay ayaarto buhumaati sadii hal hoob la sii maro biyo aragan inta natiijo ma ku soo tooran kulli joog ku shaltaban kaagaar yaaki ayaarto idi bese meela kiran rariinyo li leene wariya rariinyo maane siyaasayn lana leedan ku ma walaay isin siin kadi I'm sorry.